gobolka Sool Cabdi Rashiid Xuseen Carabi Gargaar oo ay weelinayaan gudoomiyaha xuseenka gobolka Sool iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadkii ku barakacay colaadda koonfurta gobolka Sool. Agabkaas oo ka kooban lix shay, ugu horreyn waxaa halkaas hadalka isaga dambeeyey isuduwaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland, agaasimaha hay'adda CBRS Cabdirus Ibraahim Khaliil iyo sidoo kale bara saaxiibka gobolka Sool, waxaanay sheegeen in agabkan la gaarsiin doono dadkii ku barakacay colaadii dhawaan ka dhacday deegaanada dhumaya dharkeengeeyo oo ah isuduwaha hay'adda qoontiga barakacayaasha iguna mas'uuliyiintii sarsareysan ay la joogaan. Waxaana soo gaaray alaab ay soo dhiibtay hay'adda UNHCR ay soo keelatay hay'adda wadaniga ah ee magaceeda CCBR la yiraahdo. Alaabtan waa alaab 8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kale fara badan saabuntu ka mid ah ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan maxaan ku sheegayay dagaalkan soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaa ee ugu dambeeyay ahaa kii dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa hay'adda UNHCR, Muqtar Cabdi Jaamac Soomaali News TV, Raas Caanow, iyo hay'adda wadaniga ah ee la yiraahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka gudoomanaynaa alaabtan oo ku hadlaya hay'adda wadaniga ah ee CCBRS ahna agaasimaheeda Cabdirus Ibraahim Khaliil. Waxaan halkan marka koowaad mahadan ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa haddii la haydan kadi leeyahay hay'adda UNHCR madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga ayaan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, saalkan adag ka arkaysaan oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba isugu jiraan. In maanta aan gundoosino gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay'adda barakacayaasha qaranka, intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday dumay barakacayaashii dadkii ka barakacay in sida loo gaadhsiiyo. Marka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaan aad iyo aad u fari lahaa, oon ku adkeyn lahaa in alaabtaasi si cadaalada dadkii loo gaadhsiiyo. Oo maxay labada reer isdilay waxaa ku dhex jira dadyo kale ku dhex jira oo qabaylaha kale, in iyagana haddii la ka dhigay gaadho. Waxaa kaloo ballan qaadanaa in tiim aan diri doono soo qiimeeya meelaha kale iyadana ay colaaddu aada u saameysay. Insha Allah haddii kan aan keenno imikana waxaa kusoo dhaweynaya gudoomiyaha. Aan ugu mahadcelinayna intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u barinaa inuu lahay nabadgelyo siiyo iyagana caqliga u soo celiyo. Meelooyin badan bay ku kala qaxay, waa saad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysa qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenkii iyo gudoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaaraan. Markay halkan ay keenin oo ha kaga harin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha way isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muqtar Cabdi Jaamac Soomaali News TV, Raas Caanood.